بسم الله الرحمن الرحيم سلام كدب ugu horeyn waxaan halkan tacsi uga dirayna qoyskii heladii ay ka geeriyootay xilliban JUWEEIYA maxamed subcis oo shalay si kibira loogu dilay garoonka magaalada wiilwaal ee caasimadda magaalada jigjiga ee duldeganka Soomaalida dhacdada shalay JUWEEIYA kasoo waxa ku dhaawacmay shan qof oo kale xilliban abdirashid nimcaan oo ka mid ah shaqaalaha security-ga qaybta baalista haysta oo ah nin Soomaaliya waxa kale ku dhaawacantay ayaan maxamed subcis iyo laba qof oo kale dhacdada murugada leh ayaa waxaan doonayaa inaan idin la wadaago sida u dhacday bacdama siyaabo kala duwan looga falceliyay oo aan munaasib ahayn ina shacabka Soomaalida u bayaabino xaqiiqdu siday tahay guud ahaan waddanka Itoobiya marka ay wax dhacaan waxa adag gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida in xaqiiqda laga sheego haddana marka meelaha federaalka ay wax ka dhacaan ay dhibaato ka dhacdo waxa si adag in xaqiiqda laga sheego ilaa shalay xiriir badan baan sameeyneynay dadka goobjooga ah ninka ugu geesisan informationka wuxuu ka siinayaa 50% midna 10% midna waxba midna sida dawladdu rabtoba ku hadlaya dhacdadaas inshaalla waxay u dhacday waxay nagu kaliftay dadkii markay telefoon ku warami waayeen inaan toos u raadiyo waxaan idinayaa marka nuxurka ugu dambeeya oo idan cid kale weydiinaynin sida wax u dhaceen walaa dawlad walaa cid kale 15-kii October shalay 17-kii galabnimo xildhibaan JUWEEIYA maxamed subcis ood garanaysaan taariikhdeeda ahayd gabadh aqoonyahana xildhibaan heer degaana oo laga soo doorto degmada Daawo hay'ado ka soo shaqayn jirtay samafal soo bixinaysay xisbigan ku jirta garoonkii dowladda magaaladii jigjiga isla caasimadeenii yaa shalay si kibira loogu toogtay dhacdadaasi sida ku bilaabatay waxay ahayd xildhibaanada Allah u naxariisto walaasheed oo muddo 10 sano ayna is arkin iyo ciyaalkeedii ay soo dhaweynaysay waad garan kartaa dad muddo intaa kala maqnaa markay is arkaan markaa dadkaas waxay u baahan yihiin inay sawir yar wada qaataan dhacdadu sida ku bilaabatay marka sabab badan bay noo khaldeen ama shaqaaqaha ku tilmaamaan ama wax kale ku tilmaamaan laakiin sida ay u dhacday waa sidan weeye ee xaqiiqda askarigan isagoon wax kala sameynin marka ugu horeysa nimcaan aan xabad ku dhufanin cid kalena ayna isqabsanin cid kalena ayna wada murmin JUWEEIYA iyo walaasheed iyo caruurteedii oo halkaas soo kale hortiisa sawir ku galaya ayuu ku soo dhaqaaqay xabad ugu horeysana uu ku dhuftay full stop wuu kala daba tagay haddana gabadho oo dhaawaca ayaa xagga u dhaqaaqday wiilka Soomaaliga ee shaqaalaha nimcaan la yiraahdo dhabarkiisa ayay saa ugu dhacday uu ku dhuftay isagana labada dhacdo la isugu keen khaldaya marka ee laynooga dhiqayo in kolka hore iyagu ay wax isku dhaceen ama murmayeen wuxuu doonaa noqdo waxa la wax ka jira ma jiro ninkan markuu tooganayo waa gabadha marka la toogtay kadib gabadhii uu kala daba tagay sidaasuuna ku dhaawactiray haddana dadkii kale cabdirashiidna saas oo kale walaashadna saas oo kale labada xubnood oo kale imika bagcaantooda aan garanayn saas ayuuna ku dhaawacmeen dhacdadaas foosha xun shalay saas ay u dhacday waxa muhiima marka oon u baahanahay inagu inaan ku mashquulno dhowr arrimood inaan ku mashquulno muhiim maaha xildhibaankeenna qaaliga ahaa gabadheenii aqoonyahanka ahayd waxaa lagu toogtay oo si kibira shalay loogu dhex dilay garoonkeenii caasimadeenii waxaa dilay askari baa dilay si kibirana u dilay waa askarigii iyada ilaalin lahaa ciidanuntu soo warday ku xugbato cadowgii lama bixintay gabadha mana dilin askarigii amnigeeda loogu talagalay baa ilaaliyey kibirkaasi wuxuu ku yimid baa u baahan Soomaali in laga qarciyo oo looga jawaabo kow kufsiga waddanka la kufsaday in laynooga jawaabo waddankeenii baa la kufsaday
garoon ka wax hadratan xukuumadda inta uu jiro ciidankani waa ku xirxiran ki federaalka jooga waa casibadeeni halka markuu maanta xil dhiban xisbiga ku jira aqoonyahan hay'ad u shaqeynaya una soo shaqeynayay oo karaamale waad garan kartaan marka halka kibir loogu toogtay dadkii kale waxa qabsan kara juweeriya way dhimatay allah uu naxariisto waa inaan faatixada u marno ehelkeedii ay ka baxdayna aan faatixada u marno oo nagu ducayna samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo laakiin waa in wax dhaxal u noqon kara wiilkeeda oo soomaali oo dhanna u qalma waa in laynooga jawaabo oo miiska la soo fadhiisto oo dowladda federaalka tan deegaanka kuwa kale dhammaan inooga wada jawaabaan oon dhaxna waay maxay ku dhacday in aad waddankayga kufsataan haddana caasimadeed inaad kufsataan xildhibaankayga horteed inaad ku dishaan xildhibaanadii kale inaad ku dishaan dadkaygina halka ku laysaan arrintaas wax askari fuliye oo keliyata looma qaadan karo qofka bilaa aadmiga ah wuu khaldami karaa hadduu khalad arrintaasi ay ahayd kaba soo qaad sida qaarkood ay u sheegayaan hadduu dhacdadaas uu marka ma qof bilaa aadma intuu ku fikira uun isla daqiiqada inuu qof dilo uu go'aan ku gaaro haddana uu sidaa sameeyo wax dhici kara maaha hadduu xitaa ku sii fikiraya oo isaga gaar u tahay ya markuu qof ku dhufta xabadda wuu nixi lahaa go'aan adag oo lagu taargetgareeyey oo shirqoola weeyaan ruuxu markuu qof hadduu kama wax ku dilo marka ugu horreysa wuu nixi qorigana wuu tuuri lahaa wuuna carari lahaa ninka gabadha saddex badood ku riday ee mid moobeelka intaysta u haysay uu dalfiyey moobeelku xabaddu waa wax xoog maadaama xawaara ku socota ay dalfanayso tii labaadna ay ku dhacday haddana kadaba tagee dhaawac tiray haddana raggii ku xirxirnaa ee goobta jooga ma cid la ahayd booliis federaalka away meeshu sawiri boodka etoobiya maaha meesha ugu civilizationkii maaha meesha abnigu ugu khatarsan yahay mayna ahayn in la geli karayn in fooda la gelin karaynin waa meesha askarigu muna ahayn dadka jooga kii abnigooda sugayay xildhibaanad mayna ahayn maxay u dili waayeen maxay u toogan waayeen wax looga qaban waaye yu booliisku gurmaday baa ninka qabtay marka sidaa darteed yaan layna khaldin had iyo jeer waxaynu ku mashquulaa waxyaaba aan micno lahayn oo xaqiiqda laynooga leexiyaa nimankan waddanka jooga deegaanka waa very smart waxay yaqaanaa narrative sida loo abuuro narrativena loo burburiyo midna dadka loo jaheeyo midna si fiican buu hadli midna waxa la oranaya adigu sidaa u hadal si haddana adigu aad isu sii dhibto oo dhiiggu kuugu kaco ood hadalka unu eriyato bal u fiirso ilaa xalay waxa lagu mashquulsan yahay hadalkii foosha xumaa ee komishinarku uu jeediyo iyo ku-xigeenkiisu waa hadal laynagu mashquulinayo shaqaaqa warshaqaaqa waa maxay warshaqaaqa waxaa la yidhahdaa dad dhagxaan isku tuurtuuray garoonkii diyaaradda oo lagu dilay xildhibaanadeennii golaha dhexe ahayd aqoon-yahanka ahayd gender ahaan in loo tixgeliya mudnayn nin askari intuu soo dhaqaaqay uu halkaa ku xabadeeyey iyadii ehelkeedii iyo xildhibaano kale miyaa shaqaaqa ah oo yay ishayeen miyaa hubaysnayn dadku maya say ku noqon kartaa marka maadaama ayna kaa dadegi karaynin waxaa la rabaa in laynagu mashquuliyo marka aynu taa daba socono muhiib ma aha kuwaas hadalkooda waynu usoo noqon doonaa hadda yaa laynaga leexinin masmarka ah juweeriya waxaa lagu dilay in laynooga jawaabo inta aan la aasin yaa loo baahan yahay inaynu jawaab waafiya ka helno iyadoon jawaab waafiya jirin aynu garan karno kibir baanu ku dilnay waa inay inagu yidhaahdaan kibirkaa wax u qalmana waa in laga sameeyo waa inay juweeriya dilka loo geystay ee foosha xun maanta haddaan ka jawaabi weyno oon u qaadano dhacdo iska dhacday ama in juweeriya geeriyootay waxa loo baahan yahay waqtiga inaynu ka faa'iidaysanno inuu wax inoo sameeyo cirada waqtiga khibradda dhacdooyinka inaynu iska calacalo ma aha si nabadgelya waa inaynu ugu doonno oon dhahno waayana looga jawaabo inagoon shaqaaqo kale samaynaynin inagoon dad dhagax tuuraynin inagoon wax dilaynin waa inaynu uga jawaabi karno oon dhahno waxaanu looga jawaabo arrinta meydkeedana lama aasayo ilaa intaad nooga jawaabaysaan ya waa inay kadib marka halkaa ka soo baxdo wax wiilkeeda ehelkeeda soomaaliya oo dhan mustaqbalka laga shakeeyo oo taariikhdeeda lagu xuso oo lagu hadal hayn karo oo dhaxal u noqon kara oo dadkan magdho u noqon kara oo ah in qaynuunka iyo sharcigu shaqeeyo oo nimankaa kibirsan laynaga dulqaado.
ninka falka geysteena inta ka dambaysa arinta in miiska la ino keeno wax askari iska fulin karo eriboodka Ethiopia inuu xil dhiban golo dhexe oo bibi ka tirsan oo wax la inuu arintu dhaqaaqo iska toogto askari wax maskaxdiisa ka iman kara ma waa arin ka balaaran ka guda balaaran idinku ama baaritaan ku sameeyo laakiin waa arin ka guda balaaran sababta ugu guda balaaratayna in la naga qanciyo marka waxaan leeyahay yaan leena dhafeerta garaynin meel kale yaa leeyno dirin askari hadal uu yiri oo loogu tala galay balu fiirso way suukan kala qaybiyeen markuu mid hadal fiican yiraahdo mid kale sidan u dhahaya SR TV editor buu leeyahay haddana waxaa jira shakhsi si dhid gareeya hadalka xukuumadda waxaan ahayn halka ka bixi kara oo la dhid gareeyay ma jiro waa la sii dhid gareeyay waliba kolba say rabaan baa looga hadli karaa mas'uul iska hadli karo warbaahin hor istaagi kara ma jiro ilaa loo qoro ereyadu ku hadlayo sida darteed marka kuwan si fiican u hadlaan kuwan kala la oranayaa idinku sidaa u hadlaa si laynooga lumiyo masmarka ruutka aynu raacayno ay xaqiiqdu ay tahay laynooga leexiyo oo inuu iyaga ugu mashquulo ilaa xalay waxaan ku mashquulsanahay commissionku sidoo yiri ma maqlaysan war waa loo dhiibay hadalka waxba ku mashquulin hadda waxa muhiim ah in laynoo jawaabo waay weeriyo kibirka lagu dilay noo xun u yahay maxaa loo dilay sabab taasa Soomaali wax u goyn karta mustaqbalkana taasa noqon karta in jweeriyo oo kale aan la dilin qof kale aan la dilin hooyo Soomaaliyeed aan la turaan turinin xuquuqdeeda inay cid walba hesho taasa waxaanu goyn karta marka yaan layna jahwareerinin yaan laynaga luminin ujeedada waxaan u baahanahay in kufsiga layno geystay wadankeena caasimadeena magaceena dhammaanteen in laynooga jawaabo oo la oran karo saasay ahayd haddii aan ku qanci weynana waxaanu ka samaynay inaan ka tashanno in deetana dhibaatadaas oo dambe ballanqaadkeedii iyo nidaamkeedina laga wada hadlo oona maalin dambe soo noqon karaynin oo lagu daaqi doono juweeriya dilka loo geystay Soomaali oo dhan inay si sharaf leh eriboodka uu u noqdo eriboodi iyagu ay leeyihiin ay dareemi karaan lahaanshihiisa taaba markaa ummadda wax u goyn karta iyo qodobba kale laakiin yaan laynagu mashquulinin waxyaabo kale oo laynaga leexinin masmarka sidoo kale xuquuqdeena qaafkan u raadsanayno looma baahna inay noqoto qaab fawdaa fawdaa inay noqoto looma baahna waa inay qaab fawdaa noqonin waa inay noqoto qaab amniga waafaqsan dastuurkan ay sheeganayaan iyo weyn ku dhaqmeynina bacdama inagayna u soo marmarsiyoonayaan waa inayna kuba xad gudbin ayar cod dheer inagoo fadhina aan iska qaylino qof walba wuxuu odhanayaa arrintan uma dulqaadanayno isagoo iska fadhiya ruux walba telefoon buu ku hadlayaa arrinta looma dulqaadan karo dadku waa adiga aniga adig intaynaas baa u baahan markaa in laga arrinsado oon dhahno maxaynu ka samaynaa inagoo barteena fadhina iska soconaan dhahaynaa ma aqbalayno hanu loo jawaabo aanu laga jawaabo wixii lagu dilay xildhibaankeena xildhibaanadeena kale dadkeena kibirkii in laynooga jawaabo taabaan u baahanay codkeena inaan kor u qaadno kabacdi markaa ciddii inoo soo marmarsiyoonaysa dee toos aynoo soo aado halkaasan kusoo googeeyay.